labada murashax ee kala Khalid Xasan Haaji Diirye oo u tartamaya golaha deegaanka degmada Burco iyo Jaamaca Bukur Dib oo u tartamaya golaha wakiilada Soomaaliland ee gobolka Togdheer ayaa safar wacyigelineed oo ay bulshada deegaanada gobolkaasi ay ugu wacyigelinayeen dadka ka lumeen kaararka codbixinta sidee u qaadan lahaayeen ku tagay deegaanada Unuunley magaalo yar iyo Bali Jilaal sidoo kale murashaxiintan waxay deeq biya gaarsiyeen deegaanadaasi oo ay ka jirto xaalad abaareed iyo mid biyo la'aaneed biyahaas oo wax weyn ka taray nolosha dadka iyo xoolaha deegaanadaasi murashax xildhibaan Khalid Xasan Haaji Diirye iyo murashax xildhibaan Jaamaca Bukur Dube waxay bulshada deegaanada gobolka Togdheer ugu baaqeen inay jaaniskani ka faa'iidaystaan isla markaasna qaataan kaadharka codeynta gaar ahaan dadka ay ka lumeen xalalka ugu mahadcelinaynaa bulshada ku dhaqan magaalada Bali Jilaal aanu saaka ugu soo baxnay wacyigelin kaadhar qaadashada iyo qofku ka lumay aanu kasoo bilownay beer Unuunley idhadhakool fidhixun magaalo yar Bali Jilaal aanu hadda joogno intaasoo aanu kusoo qabanay kulamo badan oo wacyigelineed oo aanu bulshada ku baraarujinaynay qaadashada kaar haddana waxaanu ku kala hadalaynaa bulshadan ku dhaqan magaalada Bali Jilaal arrinkaasaga u diyaar garoobaan si mugiyo miisaan la qaadashada kaadharka nasiib darro iyadoo magaalada Bali Jilaal aanay lahayn sanduuq ama goob waxaanu komishinka qaranka iyo qaranka Soomaalilanba ka codsanaynaa bulshada intaa leeg lama rari magaalo dhan intaa la raro magaalo kale lama geyn karo waa ogtahay culayska iyo baaxadda ay leedahay marka waxaan arrinkaa isaga waxay ku tahay mudaro qaranka Soomaaliland wax ka codsana goobta sanduuqeedii Bali Jilaal in la keeno halkan waxaanu nimiday howlo wacyigelineed oo ku saabsan kaar qaadashada intii halkan aanu la kulanay waanu u sheegnay inta kale halkan iga dhegaysanaysana waxaanu u sheegaynaa inay jaaniska ka faa'iidaystaan waqtigu uu yar yahay shan maalmood baa haray saddex qolo loo ogol yahay imaka hawsha socotaa ay khusaysaa oo kale ah dadka kaadharku ka lumeen kuwa ay macluumaadka ku qoran wax ka khaldan yihiin iyo kuwa markii hore ay ka gubteen intii laba goor taragareeyeen ay ka gubteen 2016kii kuma jiraan kuwii tii dhoweyd ay ka gubteen marka intaasina haddadaasho waxaan mar labaad ku booreeyaa deegaankan Bali Jilaal iyo nawaaxigeeda iyo degmooyinkan ilaa qoryaale magaalo yar Unuunley meelahan oo dhan dadka jooga waxaan aad iyo aad uga codsanaynaa inay kaar ka qaataan oo ay dadaalaan oo hal cod baa lagu kala badinayaa marka inay quwadoodii awooddooda muujiyaan caaqil xirsi cismaan iyo bulshada deegaanada ay murashaxiintani biyaha gaadhsiiyeen ayaa uga mahadnaqay deeqdan biyaha ay gaadhsiiyeen labada murashax Khalid Xasan Haaji Diirye iyo Jaamaca Bukur Dube labada musharaxay labada garab iga taagan Jaamaca Bukur Dube iyo Khalid Xasan Haaji Diirye ilaahay ha barakeeyo oo maanta soo gaarsiiyey degaamo ballaadhan biyo oo ay Bali Jilaal ugu dambeysay ilaa fadoobe ilaa dhakool fadhixun Unuunley sida ay noo ballan qaadeen markay baahidii arkeenna ay ku ballan qaadeen inay biyo daba soo gaarsiiyaan waxaan ugu baaqaynaa madaxda qaranka madaxda gobolka madaxda xisbiyada musharaxiinta dhammaan inay ka qayb qaataan biyo dhaamiska ka jira degaamada degaamadan oo ah degaamo lagu soo guuray dadkii qabtay gaashaamo laascanood ama buu hodle dhammaantood halkan isugu yimaad wixii biyo meesha yaalle waa la laastay hadda waxay cabbaan waxa weeye biyo booyada kata mooyaane biyo kale ma cabbaan dadka muxsiniinta iyo xukuumadda dadkan mas-uulka ka ah iyo xisbiyada qaranka iyo ganacsatada iyo dadka doonaya in hadhow codeeyaan war dadku maantay doonayaan wax la gashada wax soo gashada waxaanu joognaa magaalo la yihaahdo inaa fudoobe ama magaalo yarna walba suu yaqaano waxaanu mahadcelinaynaa labada musharax ee beesha gaashaanbuur maxamed axmed jaamac bukur dube iyo khaalid xasan xaaji diiriye oo ugu keenay halkan dadkii soo guuray ee ka soo noqday hawd booyado inaa fadoobe Unuunley fadhixun iyo Bali Jilaal waxaanu kale dadka u sheegaynaa muxsiniinta iyo dadka kale ee waxbixiya sida la sheegay gobolka Togdheer waxa ugu daran waa biyaha halkan waxay ka mid tahay meelaha ugu dadka badan ee biyuhuna ugu liitaan bay ka mid tahay dadku gaalaba eegan inoo jirikaamay la wareegayaan marka booyada la shubo intaana biyuhu ka dhammaan baa booyada biyaha la isticmaalaya oo halkan saasee loo tumayaa jirikaamada loogu boobayo cid kasta oo waxbixisa dowladda musharaxiinta kale cid kasta oo wanaaga jeel waxaanu ku codsanaynaa dadku maanta baad u haysteen in biyaha lagala tacaalo in biyaha loogu soo gurmado in dowladdu xil iska saarto musharaxiinta maanta garatay dadka walaalahooda ah ee biyo la'aantu ku hayso tuulooyinka deegaanka gobolka Togdheer ka mida ma haddaas xanuun naqaynaa ma haddaana musharaxiinta Jaamaca Bukur Dube iyo Khalid Xasan Haaji Diirye aad iyo aad baan ugu ducaynaynaa waxaan u baaqaynaa guud ahaan wixii deegaanka u dhashay ee qurba jooga iyo qolol joogba waa ugu baaqaynaa inay la soo gaadhaan wixii biyaha oo biyuhu ugu horreeyaan waxaanu kale u baaqaynaa xukuumadda Soomaaliland dadka abaar baa haysa
xoolo lagama iibsado biyo ma leh baadku waa ku yar yahay dadku aad buu dhiban yahay jaamac saleban cumar bulsha tv magaalada burco hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 tayo waa telesom